xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka wadani maxamed sidiiq dhammi oo warbaahinta la hadlaya waxa uu sheegay shay baad ka yaalla isbitaalka magaalada ciirigaabo ee xarunta gobolka sanaag ee lagu baadhay jiray noocyada kala duwan ee xanuunada ayaa dhiigaga la xaday loona iibgeeyay magaalada garoowe ee xarunta maamul goboleedka puntland isbitaalkii guud ee magaalada ciirigaabo ee caasimadda gobolka sanaag waxa la xaday mishiinkii shay baadhka dhiigaga CBC Complete Blood Count oo qiimo ahaan 20,000 ku dhow oo ahaa shaybaarka keliya ee ay leedahay cusbitaalka magaalada ciirigaabo ee loogu adeego ummadda. Sidaan xog ku helayna waxa loo iibgeeyey garoowe oo waxa weeyaan dadkii qaatay u iibgeeyeen waxa ku eedaysan dadba lagu tuhunsan yahay, inkastoo oo aan weli si cad wasaaraddu u sheegin oo ay qarinayso oo waxa weeyaan aan la sheegi karin. Waxa aad iyo aad nasiib darro u ah oo aan ummaddan iyo qarankan midna qabanin in mishiinkii shaybaarka ee ummadda ka dhexeeyey ee cusbitaalku lahaa ee ummadda loogu adeegayay inta la xaday lagu tasarufay weliba la iibgeeyey, wasaaraddii caafimaadkuna ay ka indhaqarsanayso oo aanay sheegi karin, magaaladii ciirigaabana ay ka jirto baahi weyn oo loo qabo mishiinka la xaday. Qof kasta oo reer ciirigaaba ama degmooyinka kale afarta iyaguna la wadaaga cusbitaalkaas wuxuu maanta ku qasban yahay inuu iska soo baaro haddii uu shaybaar dhiig u baahdo suuqa oo qiimo ahaan qaaliya oo aanay qaadi karin mishiinkii ay lahaayeen ee waxa weeyaan cusbitaalka dowladda yaalayna lagu tasarufay oo la masuqay oo inta la xaday weliba la iibgeeyey. Guud ahaan xogtaanu ka hayno cusbitaalkaasi adeegyadiisii hoos bay u dhaceen, wax shaqo ahoo ummadda loogu qabto badani kama socoto, waana gaabiska cusbitaalada guud ee gobollada ka jira ee ay la wadaagaan waxse iyaga u gaara in uu musuq baahsani ka jiro oo markii markan ka horreysayna oksijiintii loo geeyey laga helay suuqa iyadoo lagu laxaamadayo gawaadhiyo lagu shaqaysanayo. Waa mas-uuliyad darro, waa nidaam xumo, waana niyad jab weeyaan, waxaanay muujinaysaa in aanay meeshan jirin accountability iyo supervision dabagelaya shaqada ummaddani halkay u socoto iyo halkay ku socoto iyo halka loogu qabanayo. Wasaaradda waxaan ugu baaqaynaa oonu si degdeg ugu sheegaynaa oo aanu leenahay mishiinkaas shaybaadhka dhiigaga ee cusbitaalka ciirigaabo laga xaday ee lagu tasarufay la iibiyey in meel la saaro, meel lagu caddeeyo, cid kastoo u xidhanna cadaaladda la horgeeyo, cid kastoo ku caddaataana ay mudato xaq wixii waajibku uu noqdo. Sidaan xog ku hayno, ujeeddada ugu weynee cusbitaalka ciirigaabo loo curyaaminayo dowladdu waa in la horumariyo cusbitaallo gaara oo ku cusub magaalada. Taa laftigeeduna dee waxay muujinaysaa in aan dowladnimadii daryeeli lahayd ummaddee damaanad qaadi lahayd caafimaadkeedu aanay ka shaqaynaynin noloshii bulshada deegaanka, oo weliba deegaankaas aanay miisaaniyadda iyo bajadka qarankani aan wax badan ka gaadhin, oo weliba gobolkaasina uu ka yahay Soomaalilan halbowle markaad eegto dhinac walba, hadduu baaxad ahaan aad eegto iyo haddii aad eegto gobol ahaanba. Deegaanka ummadda ku nool waxay u baahan yihiin daryeel caafimaad oo ay ku helaan cashuurtooda oo ay ku helaan muwaadinimadooda. Waxaan u soo jeedinayaa mudanayaasha cusub ee golaha wakiilada ee gobolka sanaag laga soo doortay degmada ciirigaabo inay kula xisaabtamaan wasaaradda caafimaadka dubudhaca caafimaad ee ka jira ee aan cusbitaalka laga helaynin hal adeeg oo lacag la-aana iyo adeeg taya leh oo ay ka taaganta meeshaasi dhibaato weyn, qayladhaanteediina ay maalmahanba ummadda dhagahooga soo gaadhayso. Gebagabadii waxaan u soo jeedinayaa reer ciirigaabo inay difaacdaan xaqooga, xuquuqdooda iyo muwaadinimadooda, oo ay meel uga soo wada jeestaan cid kasta oo hadimo ku ah nidaamka iyo waxa weeyaan habsami u socodka shaqada halkaa ka jirta. Wasaaradda caafimaadkana waxaan u soo jeedinaynaa inay meel ku caddayso weliba agaasimaha guud toddobaad ka hor wuxuu tegey degmada ciirigaabo, ilaa haddana lagama hadal arrinka, mana jirto
wax talaabo la qaaday waxaan soo jeedinaynaa oo aan golaha wakiilada cusubna soo jeedinaynaa in isla xisaabtan ka dhasho dhibaatooyinka soo noqnoqonaya noocaas ah umadana loo difaaco xaqooda iyo xuquuqdooda muwaadinimo xamsadalha wararka telefishinka madaxa banaanaysta hadal Oo hadal. Bishii oo dhan $7 oo kaliya. Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.